wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo calanka TV qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena duhurnimada waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo tababar gudaha ugu soo xirtay ciidankii ugu badnaa oo qiyaastooda lagu sheegay 3500 tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee ciidan noocan oo kala ah loogu soo xiro gudaha dalka iyadoo dhaqaalaha iyo tababarka intaba ay bixinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-addan wasuudiga iyo sirdoonka qaranka oo baaris ku bilowday musharax la tuunsan yahay inuu Kenya wadato maxaa xilligan soo dedejiyay in Generaal Xuud oo go'aankan qaato lana sabto dowladda federaalka ee Soomaaliya Siciidin oo qaatay go'aan culus oo kaga laabanayo arrintii BSF uu kula dagaalay isagoo si cad u raacay amarradii ismada Puntland iyo guusha BSF oo si cad loo shaaciyay galmudug oo tababar soo xirtay ciidan si gaar ah loo tababaray qodobada iyo kuwa kale oo xiiso badan ee barnaamijkeena doornimo ku daawan doontaan fadlan daawada haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato channelkeena subscribe dhaw program barelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena hay-addan wasuudiga iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo baaris ku bilaabay musharax la tuunsan yahay inay Kenya wadato warar xasaasi ah oo ku saabsan doorashada iyo tartanka adag ee musharaxiinta ay qaar gadaashiisa ka taagan yihiin dowladda shisheeye ayaa ka soo baxaya magaalada Kismaayo ee Jubbaland ila waraadiyada xalgal ah oo ka tirsan mas'uuliyiinta federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in guddiga amniga doorashooyinka iyo laanta dambaarista CID-da ay ku raajoogaan xubin la tuunsan yahay inuu la shaqeeyo sirdoonka Kenya una taagan yahay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xogta ayaa lagu sheegay in Cumar Ibrahim Xaashi oo Kismaayo uga taagan in laga soo doorto lagu bilaabay baaritaankiisa hoose waxaase dad badan oo arrinta la socda ay rajabeer ka muujinayaan in natiijo sax ah laga helo iyagoo u saweeyay Axmed Madoobe oo wacd ku maray in shakhsigan soo saari doono Cumar Ibrahim ayaa warbixino dhawaan soo baxayay waxaa qayb ka ahayd inuu muddo ka tirsanaa basaaska dowladda Kenya muqdishona uu joogay arrimadan oo ah dowladda sheegatay qayb ka mid ah badda Soomaaliya welina uu damac uga jiro saraakiisha iyo mas'uuliyiinta warkan la soo wadaagay miidiyaha waxay intaasi ku dareen inuu guuxa ka jiro magaalada Kismaayo ku aadan doorashada kursiga uu taagay Cumar Ibrahim beesha iska leh odayaal ka socda ayuuna Axmed Madoobe toos ugu sheegay inuu cid isaga aan ahayn oo ogoleyn kursigan uu ku fariisto ergooyinka qaar ee kursigaasi waxaa la tilmaamay in durbaba laga sii reebay hanaanka diyaar garowga waxaana dhankooda la soo xigtay inay walwal ka qabaan soo saarista Cumar oo iyaguna rumaysan yihiin inuu danaha Kenya matalayo maalmahan soo socda ayaa la filayaa inay soo baxaan fadqalalooyin badan xilli toos marka loo guda galay dhamaystirka doorashooyinka golaha shacabka guuxa kuraasta ilaa iyo hadda waxaa ugu horeeya xogta la shaaciyay in Axmed Madoobe oo kursi beeldhan leedahay uu xiray una ballan qaaday Cumar Ibrahim oo sirdoonka Kenya ka tirsan waxaana isha lagu hayaa habka natiijada uu soo saari doonaan guddiga doorashooyinka Siciidani oo qaatay go'aan culus oo kaga laabanayo arrintii BSF oo kula dagaalay isagoo si cad u raacay amarradii ismada Puntland wararkii naga soo gaaray magaalada Garowe ayaa sheegay in isbedel uu ku dhacay go'aankii ka soo baxay madaxweyne Dani markii hore ee ismada ka soo saareen xaaladda Boosaaso ila waraadiyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Dani go'aansaday inuu hoggaansamo go'aankii ugu dambeeyay ee ismada ka soo saareen xaaladda Boosaaso uuna qorsheynayo inuu safar ku tago magaaladaasi isagoo doonaya inuu isku dajiyo xaaladda waqtigan go'aanka ismada ee ugu dambeeyay waxaa qayb ka ahaa in wareegtada Dani laga laabto isla markaana hay'adda BSF uu sii hogaamiyo Generaal Maxamuud Cusmaan Diyaano waxaa sidoo kale go'aanka ku jira in DP World laga ceeriyo iyo in 17% qodobbada dhaqaalaha ay ka soo xarootay dekada la siiyo horumarinta magaalada Boosaaso iyo in guddiga maamulaya noqdaan kuwa ismada soo magacaabaan oo lagu kalsoonaan karo wajigabax ayay noqonaysaa talaabadan hadduu aqbalo Siciidani xubno kala duwan oo hurinaya colaadda Boosaaso gaar ahaan sidaas oo kale agaasimihii magacaawna ayaa u muuqda mid magacaabistiisu saqiirtay dhinaca kalena galmudug oo tababar u soo xirtay ciidan si gaar ah loo tababaray madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud tababar ugu soo xiray degmada ciidan cusub oo ka tirsan daraawiishta galmudug munaasabada lagu soo bandhigay ciidankan oo dhameystay tababarka ayaa xalay lagu qabtay madaxtooyada Caabudwaaq waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan dowladda galmudug saraakiil maamulka Caabudwaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ciidamada ayaa soo bandhigay xeeladaha iyo xirfadaha ay tababarka u soo qaateen taas oo si weyn loogu riyaaqay soo bandhigista ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa ku aadaysa xilli deegaano badan oo ka tirsan galmudug ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab sidoo kalena weerar ka geysteen deegaano ku dhow magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb
dhinaca kalena maxaa soo dedejiyay go-aanka uu jenaraal xuud ka qaatay xiisada Hirshabelle. jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabelle ayaa shalay ku dhawaaqay inuu haatan diyaar u yahay inuu wadahadal rasmi ah la galo maamulka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xuud oo ay hareero taagan yihiin taliyaha ciidanka dhulka jenaraal Maxamed Haliil Biixi iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya xaqa ka maqan reer Hiiraan ay u raadinayaan qaab wadahadal ah. dadow ha isku sirmina ogaada in la dagaali karo lana heshii karo cid walba oo og waxaa naga maqan in la helo isaga ayay dan u tahay annaga ayay dan noogu jirtaa Soomaali Maxamed ayay dan ugu jirtaa insha Allah xaqaas waan keenaynaa ayuu yiri. haddaba maxaa xilligan soo dedejiyay inuu Xuud go'aankaasi qaato? farqiyaasha siyaasadda ayaa qaba in jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud uu rabo inuu galaangal ku yeesho doorashada golaha shacabka ee bilaabatay xilli horena uu ku fashilmay inuu saameyn ku yeesho dhismaha maamulka Hirshabelle. guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ayaa shalay shaaciyay 12 kursi oo kamid ah golaha shacabka oo dhawaan doorashadoodu ku qabanayo magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. weli lama shaacin kuraas oo kamid ah 25 kursi ee la qorsheeyay in doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne, iyadoo ay xilligan muuqato in maamulka iyo jenaraal Xuud ay isku fahmeen in doorashada ka dhici karto magaaladaasi. Beledweyne oo kamid ah deegaan doorashooyinka ayaa markii hore wajahayay culays in laga qabto doorashooyinka maadaama ay ka tagneed xiisad dagaal oo u dhaxaysa maamulka iyo jabhadda jenaraal Xuud. sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in dabaca mowqifka Xuud uu dib ula heshiiyey maamulka Hirshabelle uu ka soo baxay duurkii oo dagaalka kala jiray inaysan ka marnayn isfaam ka baxsan doorashada oo kaliya. labadii bishan bay ahayd markii uu jenaraal Xuud shaaciyay in si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isla markaana ciidankiisa joogaan inta badan xaafadaha magaalada kadib dagaal culus oo dhexmaray ciidamadiisa iyo kuwa maamulka. waxa uu xilligaas sheegay in ujeedkiisu tahay dhismaha maamul goboleed lagu magacaabo Hiiraanland oo aysan doonayn inay wax la qaybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabelle oo madaxweynaha Cali Guudlaawe hogaamiyo. si kastaba ha ahaatee jenaraal Xuud ayaa jabhadiintiisii muddo soo socotay kusoo afmeeray jaraa'id uu shalay ku qabtay magaalada Beledweyne kaasi uu ku sheegay in wadahadal uu la galayo maamulka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. halka waxaa inooga wararkeena doornimo fadlan daawada haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato channelkeena subscribe oo furo gambalaalka si aad u noqoto daawada koowaad ee barnaamijyadeena. mahadsanid.